wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay meeshan bal horta nala soo arag oo indha gaar ku eego wada gudaha saddex bilood ay naga hor qodantay laagtaasi qurun wada wajaale wadada halbowlaha ah ee dhex marta magaalada ee isku xidha Itoobiya iyo Soomaaliland ayaa xidhan muddo saddex bilood ah taasi oo caqabad ku haysa isku socodka gudaha ee shacabka iyo gaadiidka ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan wajaale ayaa aad uga qeyriyay dhibaatada ay ku hayso gudaha dheer oo laga qoday hareeraha wadada kadib markii maamulka wajaale ay wadada u burburiyeen dib u dhis ay ku sameynayaan sida ay sheegeen taasi oo muddo saddex bilood ah ay wadadu burbursan tahay حسن أيح أو كمida ganacsatada magaalada Wajaale isla markaasina kamida ganacsatada u dhow wadada halbowlaha ah ee waqtigan xiran ayaa sheegay in ay wadadani isku socod kala xiran ku sameysay ganacsiga magaalada sida uu hadalka u dhigay waxa uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed u soo jeediyay in uu soo gaaro magaalada Wajaale anagoo ah ganacsatada magaalada waxaan halkan kaga hadlayaa dhibaatada meeshan ka jirta oo ah laagtii qurun wada in la naga horqo muddo saddex bilood ay naga hor qodantay laagtaasi qurun wada wadadii aanu isku banaanayna jarka intaa leeg ee laagta adarkaysa qurunka wada ayaa naga hor qodan muddo saddex bilood magaaladii way kala xidhan tahay dadkii meelaha ku jiray way wada jaceen dhibaatadaas horta jirta meeshaasi marka hadda waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa maamulka cidan maamulka soo magacowda ee maamulka keenta meesha keen maamulka ay la xisaabtamaan inay maamulka la xisaabtamaan oo lala xisaabtamo ayaa fiican sidan si lagu sii jiri kara maaha ama godkan hanagaba aasaan kolka dibba waa loo samayn karaa dib waa isku samayn karaa ama dee wax kale oo macnaha dee wax sidan dhaama ma iska aasaba ay yidhaahdaan laakiin dee sidan ku sii jiri kara mayno dhibaata jirta dhibaato aad fara wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay meeshan bal horta nala soo arag oo indha gaar ku eego wada waxa yeeshaa halkan dee magaalada idinland dalku may ka mid tahay magaalada ganacsiyadkii xuduudda ku taalle wataa magaaladii kala goona dee indha gaar u yeelataa fiican baan leeyahay yaa waa warbartii daanu dhiganay sidaa loo kargay meeshaasi dhaqaale fara badan baanu gelinay berigii wadadaasi annaga iska samaysanay dhaqaale fara badan baanu gelinay lacag ciidda ka badan baanu ku aasanoo iskaga soo aasnay waa ka haddana mar walkaygii la kala jeexada wadadii la gala gooyey gaadhina soo hormaraya ma jiro meheradihii kuwaygan ku jiray ama kuwan kaleba ku jirayna waa kaceenba waa ka hadday saasan u sheegaya dowladda iyo ciddii ay qusaysay kala xidhan tahay aan cidcidu tallaabaynin maalin keliya la wada jeexay dhulkii oo dhan laba kilomitir lasoo jeexay laba kilomitir hal bal oo dhan aan laga samayn weli kilomitir meesha halka wadada weyn laga gooyey oo keliyan aan la samayn hadda dibiga roobku markay sidan tahay ganacsiga gaadiidkiiba waxa weeyaan horta gudoomiyaha adrabxaana haystaa degmada Wajaale waa nin dhalinyaro doonaya inuu shaqeeyo habase yeeshaa shaqeeye shaqada uu shaqaynayo iyo waxa uu doonayo inuu qabto ayaa kala baaxad weyn umana qiyaasna ayaana yar kala baaxad weyn de sidan uu naqaanana degmadan Wajaale horta waa dhiig marka waxaan leeyahay dadka kale ee deegaanka ama dadka kale ee dowladda xubnaheeda kale waxaan leeyahay hala caawiyo waxna halagala qabto shacabiga reer Wajaale in badan bay baaq ku soo direen ay leeyihiin gurmad ha loo soo fidiyo Wajaale wadadaas maadaama oo waxa weeyaan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $10 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa